ra'iisaraha xalay hadalka ka soo yeeray. Horta aad baan u soo dhaweynaynaa. Soo dhaweyn kadib, wax badan oo waxaa jiray ummadda iyo bulshada shacabka iyo siyaasiyiinta oo shaki badan ay ka muujinayeen ayuu xalay shaki saaray. Dalkuna mucaarad iyo muxaafid waxaa loo diyaarsanaa in dalka doorasho laga qabto sidii 4 sano walba ka dhici jirtay waddanka. Walow doorashooyinkii la rabay dalka inay ka qabsoomaan aysan ka dhici jirin oo mar walba sharciga dastuurka loo jebin jiray doorashooyin dadban dalku ay laga soo qabtay. Haddana waxaan rajaynaynaa ka xisbi ahaan in dalka doorasho qof iyo cooda dalka la gaarsiiyo, iyadoo aysan muuqan jidkii lagu gaari lahaa qof iyo cod. Marka ra'iisul wasaaraha xalay hadalku yiri, haddana runtii soo dhaweynaynaa, laakiin waxaan aaminsanahay dowladdu inay aad uga gaabisay dalka in doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo. Waqtiga xalay waa hadal ka soo yeeray ra'iisul wasaaruhuna, waqti hadalkiisii xilligiisii aan imaan buu ahaa oo lala soo raagay, waxay ahayd waqti hore in ra'iisul wasaaruhu bulshada iyo shacabka la wadaago dalka in doorasho uu galayo, iyadoo ay sharci tahay, dastuuri tahay dalku inuu 4 sano walba doorasho dalku galo. Nidaamka hadda jiraan 4 sano marka waqtigii la doortay waqtigiisa kale ee ku eg ee u dhammaatana nidaamkii bedeli lahaa lasoo doorto. Anaga xisbi ahaan waxaan u diyaar garoobayna olole ugu jirnay dalka sidii doorasho uga dhici lahaa qof iyo cod ah. Iyaduna waxay nagu qaadatay waqti inaan olole u galno, walow aysan dowladdu nagula socon markaa fikir ahaan, oo sida dowladdu inaysan xisbi samaysan iyada mataqaana ay xisbi dowladdu ay hogaaminayso inaysan ku dhawaaqin, iyo in dowladdu ay bulshada aad uusan ula wadaagin nooca doorasho dalku galayo, saxaafadda iyo bulshadana aysan hortaginba. Marka runtii waxaan rajaynayaa hadalka mid ra'iisul wasaaraha xalay ka soo yeeray inuu noqdo hadal runtii xaqiiqda taaban doona oo lagaga dhabeeyo dalka in doorasho la geliyo. Anaga ka xisbi ahaana mar walba waxaan diyaar u ahayn xal, baan diyaar u ahayn, waxaan aaminsanahay dalkan doorasho qof iyo cod siduu ku gaali lahaa inaan xalkeeda ka shaqeyno. Waxaan diyaar u nahay inaan tanaasur siyaasadeed sameyno. Waxaanu diyaar u nahay in xataa dowladda hadda jirta, nidaamka hadda jira, inaan xataa fursad siino si dalkan doorasho qof iyo cod loo gaarsiiyo. Laakiin dhibaatada jirta waxay tahay xukuumaddii dowladdii ay xukuumaddu fulinta u qaabilsanayd ayaan diyaar u ahayn in xisbiyada mucaaradka iyo stakeholders dadka siyaasadda daneeya in miiskooda hadalka intii laysugu yimaado in laga wada hadlo war dalka doorasho qof iyo cod sidee ku gaarsiinaa. Haddii ay noqoto talo dhinac ka raran, way adkaanaysaa dalka doorashada in mataqaana qof iyo cod ay ka dhacdo. Waa in dalka la helaa dowlad goboleedyada iyo xisbiyada dadka stakeholderska ahi inay kulan isugu yimaadaan wada shir ah, shirkaas looga wada tashto dalkan sidai lagu doorasho qof iyo cod aan ku gaarsiin lahayn. Taladaasa waxaa ka dhalan kartahay ama in nidaamka hadda jira fursad la siiyo, ama in nidaam cusub oo lagu heshiisyahay oo kameel gaar ah oo dalka doorasho qof iyo cod ay gaarsiiya in la dhiso. Laakiin dhibka na haysta waxa waaye dowlad kastoo timaadaay waxay ka shaqaysaa labada sano ugu horeeyay mataqaana dana iyagada u gaar ah, labada sane dambe xigana waxay ka shaqeeyaan sida iyagu ay kusoo laaban lahaayeen. Meesha waxaa ka baxaysa marka in dalkii doorasho qof iyo cod oo raalli laga wadaayo oo daacad laga yahay dalkiina uu galo. Waa sidan hadda na haysata waa iyadoo 6 bilood muddo ka yar ay dhiban tahay, baarlamaan ku dhiban tahay, xukuumaddiina 7 bilood ay u dhiban yihiin, ayaa shaki waxaa laga qabaa ma mudda lagu darayaa ma doorasho qof iyo cod ma dhici karto. 2 sano ka hor baa dadku waxay aaminsanayeen doorasho qof iyo cod inaysan dhici karin. Marka waxaan aaminsanahay in dowladdu ay ka gaabisay, gaabiskuna dhinaca dowladda uu ka yimi. Laakiin dadku hadday wada hadlaan oo laysu yimaado dadka siyaasad daneeyay oo laysla garfooyo talada dalka, markaasaa dalka waxaa laga fikiri karaa meeshan doorasho qof iyo cod si dalka lagu gaarsiin lahaa. Annaguna diyaar waxaan nahay xal kastoo tanaasul ah oo ku saabsan dalka si doorasho uu ku qaban lahaa in dalkan aan doorasho ku gelino. Laakiin taas dowladda waa laga laayay waana laga waayay, welina fursad bay haysataa. Waxaan rajaynayaa in miiska wada hadalka la isugu yimaado. Waad mahadsan tahay. Haddii la isu yimaado oo la wada hadlo, cudurkii coronavirus baada Soomaaliya haysta, diyaaradu hawadu waa xidhan tahay, dhaqdhaqaaq badan ma jiraan, runtii dhulka qaar aan amni ahayn baa jira oo aan lagu kalsoonayn. Caasimaddu hadda aan joognaba meelo waxaa jira khalal khalal badan ka jiraano caasimadda lafta jidadkii waa wada xidhan yihiin, dhagaxaan baa lagu gooyay. Marka iyada laftigeed caqabado badan baa jira. Laakiin marka la isu yimaado oo la wada fadhiisto oo cidda siyaasadda mataqaanaa daneynayaasha ka ah siyaasadda ay isu yimaadaan, ayaa laga wada tashan karaa habkii doorasho ay ku dhici karaa iyo waqtigeedii. Haddii markaas ay timaado in dowladda ay u baahan tahay in fursad la siiyo, marka waa tala iyo iskaashi baa laga geli karaa, waa laga wada hadli karaa,
كونديشن شروطا ايمان كرا حياه بدل ما لا ودا كرا وعارت لفتيد وحياه بي كسو تناسليان دوله لفتيد واحد بدل ما كتناسليسا لكن وحنا امسنا وحا واي اكستنشن ما ايمان كرا ما لكيني كرا شرعي دستور كنا كما قرنا ام دكرن دولتو اي او حق ولده برلمان كون حق ملها ان اكستنشن شبيان وحاران مقدعوا لكن هدي اي نقطه بدباده ودنك دلك ان بدباديه واحد بدل ما لا تناسلا لكن وين واحد ولا باي وقتي دا كنت ما دا ودا هذا كنت ما دا لو دا الله لو دا فريستا لكن in dawladina ay ma taqaan clip iska soo duuban oo clip kaas dadka la wadaagaan waxa xisbiyada mucaaradku ay clip ay laftay bulshada kula wadaagaan waan la isu imaanayeen waxa noqonaysaa dad hadal lama taqaana ma taqaan hawada isu marinaya laakiin waan la wada hadlo in la wada fadhiisto la wada doodo waa waxaan aaminsanahay hadii ay ma taqaana laga fursan waayo in meeshan extension soo galo extension qaab loo maraa jirtaa waxa way cid siyaasad daneenaysa weyn raali iska yihiin iska qarcsan yihiin عقبات إكستيشن كلها سمينعية ولا سكيف عن زيها مركز صباح إيمان صار الشروطه لا يسكحه وحياة بدل أي لبدل ده حكينا التناسلان ما إلنا الحاجة اللي سوي ماده دولة دنا وحلينا حس بملها حس بهذا سمينستين مركز التلاذة دل خي جوان كجاري كرام أما التلاذة قريب كنا غو كرام شرعي دورشة يكون حكوا قرن إن حس بيض ودورشة ده حس بيض دل كلو جلايو لكن دولة إلا هذا الصمت حس بملها مركز وحنا عن لنا هاي دولة أفرنا وين حس بيض لا تما ده حس بنا إيه سمينستها سيدتك يدلك يا شعبك وهو أمنان وعارتك وهو كل صنادان.